aniga waxa la yiraahdaa Cali Cabdi Qaalib waxaan ahay in xaafada Jaarka ay ku xigta inaan kan oo la yiraahdo Jaarkayga ah oo la yiraahdo Axmed Deeri Cabmuud waxa ka dugtay gurigiisii oo hooyga oo ahaa uu gali jiray markaas isaga oo yara wareegay oo xaafada Jaarka yara gaaray isla markaas gurigu waa cid la'aa gabadhiina maalin dhaweyd ayay kala tageen guriga ayay hadda joogaan gurigay waa ka hadda laarka iyo dambaskiisii gurigaygiina waa kan qabsaday qiiqii fidaarka markaasi dee ummadda islaamka iyo jaarka intaba waxaanu ka codsanaynaa in lagu soo gargaaro halkaasi ciddii wax xisaab cid iyo karaankeedba iyo waxaan iyaduna inay dee gargaar wixii la gudboon ay ka soo geysato gurigaasi wasalaamu calaykum waraxmatullahi sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim ninkan masiibada ku dhacday waa kan aqalkiisii waxba kama hadhin karana kama bixin habeen hore ayuu gubtay caruurta aqalkan jaarka ayuu kaga tegay wuxuun u yimid un aqalkiio ummadda isugu timid oo la bakti kari laayay marka dadka islaamka iyo xukuumadda soomaalilan waxaan ka codsanaynaa waxay ku caawin karaan inay kusoo caawiyaan dadka islaamka meel kastay joogaan qurba joogka nin waliba kara wax dada oo ku gubtay ma jiro dee hanti iyo hoy waa la helaa dee taasa ilaahay maadiya caruurta way kubaadeen waxaana weeye mar haddii aan dowladdii soomaaliya mushkilo dhan oo way iska dhamaan marka waa